أولا مجعي هو محمد حسن وسلامي على دمان أمد مسلمين تأقاس تن سوماليين وحان كل الدبال دقيا مالمها قروح البدن أقوه الرئيسة أنا أقوه كجرن تضباط كحرية دا ما أنت أقوه الرئيسة إتاي لحي لباتن كتون ما أنت قبل ذو قوي مالمها كالنا إن شاء الله وحس دونا حلف دون قروح البدن وحاقة من قابيي واسكوح القامي كوحدة يديها دقن كأدلسن سومالوين بين لو داغي سي سومانتو كلا ومان ادو فرحت بدن دد كان وجياشان قروخ بدن و خي كسلوين يان ايو مناسبه دان مان تقيمها وين له اتونسيس كجون سومالوين ودن ميل كسي جوكتن وحا ليهي ان ماني فرحاديد سفيعان ان شاء الله مان سفرح لي وقت قروخ بدن نو دقاتا ان امي كان حروين ان كسلويو ان ولالكي عبدولي او اسغنا كهدلايه ان وحير او اي كوسابسنت هاي ان يا اولا marka ugu dambeeyay waxaan ku soo googbinayaa walaalaha Soomaaliyeed qasatan waxaan leeyahay in dalsan waxay idin soo marinaysaa hawada maalin farxadeed farxadda ee la wada qaybsanaysa in happy independence day waaye oo maalin farxadeed oo maalin xurriyadeed oo weegii xurriyada in anagu dhana ciid beeno tahay waa ciidaha ayagii baan ka jirnaa soo dhawaada idin leeyahay dhamaantiin kooxda dalsan ba meeshan wada fadhida salaan diiran been hawada u soo marinayaan madax iyo maamuus iyo dhamaan dadko dhan iminkan waxa rabaa inaan ku soo dhaweeyo in gudoomiyaha kooxda een samiro oo ka qayb qaadanaysa ayadana hal eray labo een kala qayb qaadanaysa een munaasabadan qiimaha leh iyadoo aad iyo aad kaalin weyn leh ka qaadatay een marka waxaan leeyahay soo dhow gudoomiye aad u maasantahay een aad iyo aad u maasantiin dhamaantiina een dhamaan inta ka soo qayb gashay munaasabadan qaaliga ah een mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad u maasantiin anagu hadeenu nahay dhalinyaro Soomaaliyeed iyo tiimka dhaqanka dalsan culture een waxaan ogsoonahay mar waliba dhalinyarada daanu nahay inaan mar waliba aan wax waliba aan isdhiikarnay inaan qaban karno een anaga hadaan ka hadalno farxad gaar ayay noo tahay maanta inaan yaani dareenkeena aan ku muujino anagoo ku jira maalmahii todobaadkii xurriyada ee runtii aad iyo aad u faraxsanahay farxadeeda lama soo koobi karo een waa maalin anaga hadeenu nahay tiimka dalsan culture waa maalin anaga een nagu tahay maalin muhiim ah oo door muhiim ah een runtiina waa naga dareemi kartaan shucuurta iyo waxa naga muuqata een sidoo kale todobaadka xurriyada anagoo ku jirno ugu faa'iideysanayno maadaama aan qabaneyno xaflada kood luuliya een marka waxaan jecleysanay inaan dareenkeena ku muujino een hoolkeeni ama xarunta aan ku leenahay een magaalada Nairobi isli een dalsan culture xarunta ay ku leedahay ina maanta ku qabanay 26 June oo ilaahay noo suurta galiyay Allah subhanahu wa ta'ala ayaa mahadi iskale runtii inta ka soo qayb gashay iigana waxaan leeyahay soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad dhamaantiin waxaan leeyahay happy 26 June adii aad u maasantiin een iminkan waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo een walaalkii Cabdiweli oo rabaa inuu maansa yar kala hadlo een maalmahan xurriyada dareenka iyo qiimaha ay xambaarsan tahay insha Allah marka waxaan rajaynayaa inuu ku soo dhawaado walaalkay alhamdulillah wahdahu wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah en awalan waxaan salaamayo ummada Soomaaliyeed meel walba dunida ka joogan waxaan leeyahay farxad waxaan noo amaantay inaan xuseyno lixdan iyo koob guuradii ka soo wareegatay maalintii ugu horeysay ee la taagay calan Soomaaliyeed fikir Soomaaliyeed madax banaan la helay ummad Soomaaliyeed madax banaan la helay inaan maanta u dabaaldegayno waxa farxad ii ah aanan ugu reereynaya inaan u dabaaldegayno 62 sano ka hor xaflad aanan ogeyn ama aanan dhalan maalinkii la xusay ee la aasaasay ama ay astaysnayd inaan maanta u dagaaldegayno alaashan munaasabad dhalashadeena ka weyn waxa kale oo qiimo iyo sharaf kale taa ii ah shalayto halgankii dhalinyaradu ay bilaabeen ee SWL 1942 dii ereygii lagu dhawaaqay ee la oran jiray Soomaalinimo iyadoo la kala qayb qaybsanay ee gobollo loo kala deganay in maanta ay tahay dhalinyaradu ay sidii ku xusayaan kuwaan maanta ay tahay ama deegaan isugu iman ee haya ereygii maaninka iyo dariiqi ay jeexaan dhalinyaradu waxa kale farxad labaad ah inay shalayto halgameen dhalinyaro ay saareen cudud ciidan ee wadanka joogtay maanta tan ay halgamayaan dhalinyaro ayna saarayaan fikir gurracan ee ka jira wali bulshada ku haray ay kana mid tahay waxyaalihii uu gumaysto horebay waxa kale oo farxad labaad ah ee la soo koobi karin 62 sano ka hor ummad jiritaankooda xilligaas ilaa maanta ito
aan hameen u sanbaaqan burbur kasto la soo maray daal kasto la soo maray dalkii kasto laga tagay in maanta taqadiyada ay nooshahay adeeyaan salaam ya dhalinyarada kasoo qayb gashay iyo kooxda dhan dalsan waxaan leeyahay insha Allah ha guuleysteen umadu anigu kalayto de inta gogol digbeega ahayd laakiin mar rabaa de inaan ka hadlo erayada aan dhihi lahayn ugu tala galay munaasabada waxaan isku dayayaa inaan balko la tix uu ku iraahdo tixdu gaar uma tibaaxayso tixdu gaar uma tibaaxayso barnaamijka laakiin waxay tibaaxaysaa oo dhexdeeda ku xusan halganka Soomaaliyeed iyo qadiyada Soomaaliyeed imisa sano ayay soo jirtay xageesa ka soo bilaabatay dadkii soo halgameysay ayaa ka mid ahaa ee maanta ta cadcad ee xusi karno ee taalooyinka nagu dhexleh ee anaga dhexdeena taalada nagu leh waxay kala maansada ku dayanaysaa haday shalayto kuwaas waqti joogeen ay halgameen maantaba inay halganki taagan yahay in loo baahan yahay inaan xurriyadii maalinka la helay ay wali taagantahay in la dabaaldego ama la daydayo maansada waxaa la yiraahdaa magacooda gobay liico hajabin dibnuhu gabay bay rabaan intii gujanacas ku jiro geeraar jeeftaan muhdaa inaan ku salaaxa guran xiskii gabay baan rabaa inuu gaaguxo kabo han iyo gudashaan lahayn gardaadin fog baan lahayn guurtiyo oday baan lahayn haween gurmadaan lahayn aqoon garashaan lahayn xusuus la gocdaan lahayn haliyay guntadaan lahayn hankool laba ganala iyo gashaanti wax goyse iyo gabdhaan lahayn reer ka dhaqa xaajadii geed lagu furaa gudoonsha sanban lahayn intaas baan garabsan jiray go'shaal baa igu dadnaa xumaan maan gooban jirin maantana gablan baan ka ahay guyaal cilmigii tegiyo dhacdada maan guuriyo marnaba buugaag ma gelin taariikh maqal lagu guntaan ku gogaalaysan jiray waan garanaynaa maanta ta dareenka haddaan maanta ta buugaag leenahay dunida waxa ay qortay aan qori lahayn ma u malaynaya in burburkan iyo nolosha foosha xun ayna soo mari lahayn ka gudub ila gara xujada gunnimo ka xoro wax garaad nin eex galay baa gubtee nin caaqila wuu gudaa gartaa gadgadoonka jira waxaan lahayn geesiyaal gumaysiyo ciil necbaa birlabaan loo geli karayn axmed gurey waan ogeyn wuxuu gaalada eryo galbeed iyo jaad ka riday haddana galad sharaf leh iyo wuxuu soo hooyay guul daraawiish ayaanan gafin go'aankoodii adkaa waxay guulaama iyo jeyskii hadba guluf ridaan waatay awoodihii galbeed gumaystihii soo gabyiri dalkeegana gaabin jiray shantaa gobol gobol u jiray diideen go'aamadii nacweed warxumo iyo gaasiraad ma hara geesiga dhabta ah walow nacab goodiyaba swl ayaanan gurin saqaawadiin muusan gabin cabdiqaadir saqaawadiin gudoomiyaha swl oo koobaad baa la oran jiray swl ayaanan gurin saqaawadiin muusan gabin hankiisii goolanaa leeguu noo geeda baray god iyo geed dheer u fuul geyigo laga saara gaal godliye mandeq godliye gaarsii ina ciise gee cabdulaahi ciise gaarsii ina ciise gee xorriyad galacliya xareed gudgudo sidii roob midnimo ka gudub guntimihii ibliis u guur geedigii mar aad doorasho dadku guurti rabo gibliya lixdankii la gaar iftiin god ka soo baxaa mar qura geesaha ka shiday labadii gobol ee ishelay ka gudub ila gara xujada gunnimo ka xoro wax garad nin eex galay baa gubtee nin caaqila wuu gudaa gartaa gadgadoonka jira haddaan guurow tirshiya haddaan is iraahdo gabay arar kuma gaari kara halkan gaardiga la rabay geedigu kuma samahayaan haddaan gurgurshaa la wadan cadceeddii gelin shidnayd haddii gabalkeed u dhaco gudcurku ciil buu ku badi intaas waa goosankii wixii laabtayda gubay waxaanse gandoob ku xigay sugaantii galab carrow haddaad garatana ku guur ka dhiga gaadiid waxtara golxiyaha isku yeelin tuur waxaan kaa go'in marnaba adduunka giraangirtaa hilaaca galbeed ka baxa ayuu hanku goobayaa waxaan gooboon tabaa dadkii gacal wada ahaa kartida garashada badnayd miyuu halgamaa guraa geedkii ciin baa baxee gunnada ma ku faantana gobay liico hajabin waxaan gudbinaa xumaan oraah kala geysa gacal mid aan loo gaada barin ayaan dhahnaa noqo garwade intaan geesiga dilnaan fuliga u gurbaantunaa haldoorkaan gaabinaa intaan good iyo abees guryaha keenaan dhahnaa qaniin baa gogasha gagalay intaan good iyo abees guryaha keenaan dhahnaa qaniin baa gogasha galay ogow guga kuu kordhaa gabow buu faashadee waxaa gudbin kara fariin garaad ruux lagu galladay waxaa noqon kara garwade ninay siman yihiin gacmuhu gooshii aargowracaa guduri haad baa gurtee waryaan loo dhiibin gole midaan naqi karin kartaa wabillaahi tawfiiq aada umaadsan yahay walaalkeen cabdiweli cubwaanka kooxda gabigaasi maalintan qiimaha weyn ka hadlayay iyo soomaalinimada ayuu kaasuna ahaa waxaan rabo kaloo rabaa inaan hal kelmad kusoo dhaweeyo kooxdu way badan tahay dhammaan
walaalkay laashin baan rabaa inaan hal kelmad ku soo dhaweeyo insha allah iyo maalintan wuxuu ku leeyahay uu ka qayb qaadanayo soo dhowow.